xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee maaliyadda maxamed aadan fargeeti iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle waxaana goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ugu horeyn wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maxamed aadan fargeeti ayaa soo dhaweeyay wasiirka cusub waxa uuna ka sheekeeyay waxyaabihii uu ka soo qabtay wasaaradda intuu uu maamulayay dadku waxay u maleeyaan qof marka wax la wareejinayo inuu wax lamus gareeyay u maleeyaan laakiin aan maanta markaan arkay inta qof oo inta fadhida iyo jawiga aan xilka ku kala wareegayno runtii farxad weyn ayay tahay maanta dhanka kale wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa ka hadlay munaasabadda waxa uuna u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda isagoona ballan qaaday in shaqaalaha wasaaradda uu si wanaagsan ula shaqayn doono aniga iyo wasaaradda iyo shaqaaleheeda murtad badan leh waa suu dabaynaayo xabaaliyeninkeedlukratig waxaase ballan qaadaynaa ra-iisul wasaare ku xigeen inaan dagaalkii idinla gelino waxaan ku ballan qaadaynaa inaan soo shaqo tegi doono waqtigii loo baahnaa soo shaqo tegi doono anagu gudaayaga sisari doono inaan wax soo saari doono gabagabadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa dhankiisa munaasabadda ka jeediyey hadal waxa uuna mas-uuliyiinta cusub uu u sheegay in horay shaqada ay u soo wadeen mas-uuliyiin ka horreysay ayna soo gaarsiiyeen meel laga sii wadi karo waxa uuna mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegay kula dardaarmay in hadafka madaxda ugu sarreysa dalku uu yahay isla xisaabtan dhab ah waxaa laginku aaminay wixii ahaa iftiinkii ama astaantii dalkeenna shaqaalaha wasaaradda waxaan ku ammaanayaa shaqada ay dalka usoo qabteen waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in lasoo gaaray waqtigii laisla xisaabtami lahaa ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo ma ahan inaan dacwo idiin qabno amaan khalad fahamsannahay laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado si aan isugu filnaadno marka tallaabada ugu horreyso aan iyo qaadi doonno waxay tahay waxa yaroo na soo gala horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horreysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo waxaa madaxda cusub ka rajaynayaa inaanay shaqadoodu noqon ammaanada yaroo lahaayo sida dadka loogu qaybin lahaa laakiin shaqadoodu inay ahaato sidii loo kordhin lahaa dakhliga soo gala wasaaradda ama dalka soo gala ugu dambeyntii wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maxamed aadan fargeeti ayaa dukumentiga wasaaradda ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle zeyne maxamed aadan soomaali cable magaalada muqdisho